arkaa wanaagsanta wadayaal barnaamijka ayaan weli ku gudi jirnaa qaybihiisii hore ee magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland waxaa ka furmaya shir ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedada waxaana halkaasi lagu wadaa inay gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedada ee kala ah madaxweynaha Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Qaadan sidoo kale waxaa shirkaasi gogoshaysa fadhiibe leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe shirkaasna waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu khilaaf adag u dhaxeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xilli ay doorasho wajahayaan sanadkan 2019ka saddexda madaxweyne ee maamulka goboleedada ugu tunka weyn ama xagga siyaasadda ugu saameynta badan ee kala ah madaxweynaha Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe arrimaha shirkaasi looga hadlayo ayaa wax badan la iska weydiinayaa shirarkii hore haddii aan dib idiin xasuusiyo warmurtidii laga soo saaray inta badan waxaa ku jiray qodobo lagu dhaliilayay dowladda federaalka Soomaaliya habdhaqankeeda siyaasadeed iyo sidoo kale waxqabadkeeda waxaana shirkaasi mid ka mid ah madaxda dowlad goboleedadu ay warmurtiyadkooda ku sheegeen in dalkaba ay mas-uuliyaddiisa ugu weyni 90% ay hayaan madaxda dowlad goboleedada oo mas-uuliyadda dowladda dhexaba ay tahay mid yar oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku kooban haddaba maadaama kuwa hore laga soo saaray qodobada xasaasiga ah kanna waxa ay dad badan ka filanayaan ama ay wax iska weydiinayaan qodobada ka soo bixi doona waxa ay noqon doonaan weliba xilli wuxuu ku soo beegmay maamulka Jubbaland oo shirkaasi martigelinaya oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya sida la socotaama maamulka Jubbaland waxa uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu ka celiyey taliyaal ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo magacaawday hoggaanka ciidamada deegaanada Jubbaland ku sugan barnaamijka waxaa marti iigu ah oo arrintaasi aan wax ka weydiin doonaa ambassador Maxamed Xuseen Owliyo oo arrimaha Soomaaliya aad u falanqeeya ambassador ku soo dhow barnaamijka marka hore aadbaan idinkugu mahadcelinayaa adiga iyo RTN television iyo barnaamijkaaga hargal wanaagsan shiino hargal wanaagsan ambassador maxaa laga filan karaa is leedahay shirkaas iminkan ay dowlad goboleedadu ku yeelanayaan magaalada Kismaayo aad iyo aad sidii aad horeyba u sheegtay shirarkoodii hore marka la fiiriyo iyo habdhaqanka ayba ku dhismeen maamul goboleedadu waxaad moodaa Soomaalidu inay iska indhatirayso xaqiiqada dhabta ah waxaana waxay ahayd caqabad ummadda Soomaaliyeed loo dhigay waxa sameeyay oo ka tagay ahraabigii Tigreega Males dowladdii hore Ethiopia Ibrahim oo nin la yiraahdo ayaa barnaamijkan lahaa federalism-ka maamul goboleedka waxaan inkastoo dowladdu waaweyn oo shisheey ay ku daabnaayeen haddana waxaad moodaa sidii loo dhisay iyadoo xataa maamulkii Tigreegu meesha ka baxay haddana waxaad moodaa in ay maar sidii loo dhisay haddana ku shaqeynayaan haddaan dib wax yar ku celiyo markii ay isku dhaceen dowladdii xukuumaddii madaxweynaha ka ah Xasan Sheikh Maxamuud oo hadda maanta dowladda jirta ka horreysay iyo Puntland markii isku dhacday waxa on behalf of u saxiixay Cabdiwali Gaas iyo Puntland wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ayaa u saxiixay oo ka ahaa mas-uul oo isku keenay dowladda sidoo kale Galmudug iyo markay isku dhaceen iyo Puntland Ethiopianka ayaa heshiisiyay iyadoo dowladdii dhexe Soomaaliyeed joogto marka aad fiiriso intaasoo jeer ayay ka baxeen Puntland ay tiri waa ka baxayna dowladda dhexe Jubbaland waxaad ogtahay in ay hadda waxa weeye intaasoo jeer taliyaasha ciidanka oo la celiyay ay waxa weeye ay dib u celiyeen oo diideen dowlad waa caqabad loo sameeyay ummadda Soomaaliyeed waxa laga filanayaana waa wixii hore uga soo bixi jiray mooye wax ka duwan ma aha waa gruub loogu talagalay inaan qaranimo la gaarin oo lagu gumaado horumarka iyo waxa weeye qaranimada heegalka dowladnimo lagu mar walba lagu gaabinayo weeye shiino laakiin dowladda federaalka naftirkeeda ayaa wax ka dhistay maamul goboleedada waxa aad u jeedo 4.5 ka iyo maamul goboleedada iyo waxaas oo dhan aad u jeedo wax anaga naga yimid ma aha waa wax la soo diyaariyay waa road mapkii oo yacni dadban 4.5 ka waxa weeye 0.5 kaas aad u jeedo waxa la socota 2000 ki
arta sidda baa lagu hirgeliyay ee federalism kan iyo waxaan aad u jeedo waxa weey waa wax kasoo bilowday in bagaasi iyo dawladda Cabdullaahi Yuusuf iyo waxa weey inta inkastoo ka horreysay haddana waxa weey ee waa wax waxa soo dhana aad u jeedo waa wax yaani mar Roma did not build one day hal mar Roma lagu ma dhisin qaranimada Soomaaliyeed ayay caqabad ku tahay dawladda Soomaaliyeed maanta shacabka Soomaaliyeedna mid la gudbo waxay tahay maadaama uu dastuurki ku meel gaar yahay waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed aftida laga qaado inay ku diidan maamul goboleedada waxaad u jeedaa yaani oo oo aragta ciidankii yaani hata wablasi kala danyaa marka laga soo hadlo Axmed Madobo kale ee hadda Puntland oo kale 13 kun oo ciidanka federalism federaalka lagu talagalay saddexdooda kun way badireen ee Hirshabeelle iyo marka la yiraahdo koofur koofur galbeed iyo marka la yiraahdo Galmudug ciino ee ciidanka waxa loo diraa ama han noqoto ee dawladda dhaxa ayaa loogu talagalay looga taliyaayo ciidankooda saraakiisha ama militaryga han noqoto ama nabad sugidda han noqoto waxa maamulo oo loo diraa federalismka laakiin waxa la socotaa Axmed Madobe yani waxa weeye hadda taliyaha ciidanka militaryga loo diray ee baar dheer u jooga gadu jooga waxa weeye ma dhaqaaqin kiina ma sugu doolo dir sidoo kale waa soo celiyay waxa la socotaa shirkii weynaa oo hadda ee loogu yeeray oo Brussels markuu diiday ergay cadaan ah ajaanib ayaa soo baray oo geysay oo ka yeelay waxa si walba dawladdu uga horeeyay waxa weeye waa maamul dawlad kala ka dhaxdhisan sida aad u sheegtay oo arkay iyagu in iyagu dadka ay maamulaan haddana waxa weeye ka been sheegaya oo waxa weeye leh dawladda la jirna ee markay ay timaadana ee dhuxushiiska dhoofinayo illegal ah ee hantida qaranka ku takrifalaya ee wax walba aad u jeedo dadkan sidaan ku sheegay waxa sameeyay haraadigii maamulkii Malla Zanawi iyo Suwiin Misfino wasiirka arrimaha dibadda ka dambeeyay midowgii maxaakiimta 2006 markii dagaalka lagu qaaday Kismaayo sidaad la socotiin Axmed Madobe waxa weeye si toos ah waxa weeye gaarigii Cabdullaahi Yuusuf ayaa ninkii la yiraahdo Darwish uu ku galbiyay asagoo lacag la nuush ka qaatay loo dhiibay laguna wado oo waxa weeye Itoobiya lagaa gabra waday halkaas lagu soo programmeeyay afkaartiisu afkaartay kuma shaqeynayso hadda inay ilay markii la riday si toos ah maamulka Tigreega suu u badbaadiyo oo isbeddelka Dr. Axmed Abi iyo oo yimid ee oo maartay dulgii Soomaalida ka dulqaaday iyo Regicodan iyo East Africodan Axmed Madobe waa tagay wuxuu waxa weeye isku dayay inuu ina ilay iyo maamulka Tigreega uu waxa weeye kala dab qaado ma aha fikirka Soomaalinimada kuma shaqeynayo qaranimada Soomaaliyeed buu ka soo horjeeda waa nin asmacaan waa nin baalka deel kuri u tababaran sida maaragta wax loo qiyam waana nin historically aad loo yaqaan ama story aan ka dhaxgale inkastoo arrimahaas u dhanaynaan cadeyn u hayna haddana khilaafka ugu weyn maanta ka dhex jira ee Jubaland waxaan cadeyn u hayn in ay markii midowga maxaakiimta ragna waxa weeye waa la dilay ragna waa la qaaday oo diyaarada lagu qaaday ragna dhulka la martiyay Itoobiya inuu inta ay waday laboragaraamiyay la soo celiyay si toosana oo ugu shaqeeyo kiilka sanad intaas oo milyan laga siin jiray Jubaland percentage-na uu ku lahaa gabri uu ku lahaa dekedda Kismaayo miyaan cadeyn u ahayn anaga aad u Soomaaliyeedna u sheegayna afkaarta uu ku shaqeeyay taa lacagta ma hubno laakiin waan ognahay maxkamadii rag badan buu kala mid ahaayo Sheikh Sharif madaxweyne noqdo buu ahaa oo hadda Soomaaliya ma tago wax maanta ceeb looga arkayo maaha la taqanayo waa iyaga markii dambe dawladdu isku bedelay xitaa hadii dagaalo iyo waxyaabo kale xitaa ay ku lug lahaayeen tan shirka hadaan u soo noqono in maxuu ahaay magaalada Kismaayo marti gelinaysa maamulka xarunta ay u tahay khilaaf adag baa kala dhaxay dawladda federaalka Soomaaliya waxa khilaafkani huriyay taryaal ciidan oo deegaanka Jubbooyinka ay u soo magacdo dawladda federaalka Soomaaliya Jubaland waxay ku andacoonaysaa inaan laga la tashan dastuurkan uu dhigayo in taliska halka ka howlgalaya dawladda federaalka iyo maamulkaasi ay ka wada tashadaan oo la ogeysiiyo wax la isla ogeeyo noqdo waxa kale uu sheegay in Jubaland ay leedahay ciidamo heer maamul ahaan ay u dhisteen oo deegaanadaas mataqaanay amnigooda ka shaqeeya oo dawlad federaalka aanay mushaar siin oo aanay tababar siin oo aanay agab kula siisa aanay jirin markuu wuxuu sheegay marka taliyaal kaliyood oo socdo oo aan ciidan lahayn oo aan dhaqaale lahayn in deegaanka Jubaland loo soo diray waxii ku macneeyay tahay carqaladeynta amaanka deegaanka Jubbooyinka marka arintaas miyaanan la oran karin waa waxa Jubaland gar u leedahay
لما أوران كرو وحوي أفرتق أي أمة بنات الدولة الدحيح أي شيء نكشرته وزارة قاشاندك وحوي وزارة قاشاندك أحمد مدوبة إن لا تشتسك دافع وحول بالوسمي ولا بري ولا يمد ووح وسوق شيء جي أنا كان وح كمدها فتهادي بيها مركي أي دارتك بلد وينه يبارد رأي قاضي ورئيس الوزراء كحجانك وفتي ومدحوينه محمد عبد الله فرماج الدري أو علماء الدين أو ككه من برشاد قيبي هذا كل الدول أيو يري ملة تذكره دور بري أي الله باخذ ولا بري يلا لا وروحنا واسمه فل أحمدو ما أنت شركة ويا رنا يا أنا وحي تاي وحي أجي هاي دولان عبد الله وترجعي أو سياسة دنو أنت وكوين تاي للربع إنه قصون ولا يتكرجي وحوي مقالة حرير كلا وضد حياة وحوي وحو الربا إن أيسن كدع إن بدأ جيس كأفريقيا ما أنت كأورطي إن أيسن كدع عن بوربا وما تحابين أدوش هذا الدولة دسوب تاس وأنا ويراتي أن قرصودنا إن بوكيس ورتشي ما مل قبل هذا أنا وحو ويرتي سيدي مالنتي أحمد حاف مركي قل مدوك يدولد إسكو دع سناين حبك أي كوب بادين أو كلا إنه ما أنت إسكو كوب باديو أو أوامير تيس أو كسور كان أو كسور كيديو ما مل قبل هذا ودولد ده حكسور كيديو أو فكر كا هرادجا تجريج مقالة جبرة أو وحويس جباب سجا أيو حربا إنه كسور نولا يسيدو محمد إله عبد إله يبقى وجو هذا يشك شجا أو إلا أرتس بابا وصي نقضوا أو أبي أحمد وقرا سهله وحربا إن قرن سومالي دسمين وحور ربا إنا يا حبيراتي هاي كل كي يقيمي يا شرفتي سومالد أي صنقا وحكوتك رفلا دكدة وحكوتك رفلا حشي إغليقال كايد وحوصة ميا جناحسي إغليقالة وحي عقبتك تاي not only him maamul goboleedadu waxay ku soo waxay caqabad ku yihiin geedi socodka qaranimada Soomaaliyeed waana u jeedaa shacabka Soomaaliyeed maadaama aan dastuurki dhameystirnayn oo waxa weeyo ay dib u heshiisiin ay sadcin waxa weeyo waa in ay dhahan ay ka soo horjeestaan oo ay diidan oo waxaan waxa weeyo waqti sumu bixmillaah jami'an wala tafarqu wadhkuru ni'matallahi kuntum a'daan fa alafa bayna qulubikum waxaan ku weyn kuma helayno waa maamul goboleedo beelo ku dhisan oo ST iyo SSDF iyo USC oo kala ah oo haba yaraate wax wanaaga aan shiina u keenin qaranimada Soomaaliyeed waa qoys ee wax weeyo ma aha waxani wax la koobi karo iska dhaaf qoys hatta قبيل أهان أيان رالي أيسان واهين أحمد مدوك وقال أبتر سادا إنو ما أنتم ماشي سيتشو وانا سياسة وقت قوديو رمادي أي روان دورشادي قلم دوك باسوردو دورشادي بطولان باسوردو دورشادي واحد سوردو كوفر قلبا دورشادي واحد سوردو أحمد مدوك قد قد وابورسكو قرن لربا انت الدولد يا شعب كالظهر كانو إن لقوبة بادا تقال كتوك الرقوة حوية 99 مليون تايمز وحوية عبدوالي وحوضة إنو كسان قطو كانوا واحد دولة دوار ما ناي واحد والبؤس وحينا يا إنه يرى هذا دولة فرجلين وقاهستها واحد وواحد نندال قاده حنبي عسكوية وحاسو هبيرات أيضا أنت دولة اللي وجدها هبيرات كم تجرب مها عبد الله فرماجو يا حكومة ده ما أنت جرتها واحد وريكونسليشن ودولة عرب عرب عن الكل هاي واحد ولا الكل تكون نوجس ودولة مثل حمل والبؤس فريسانس ونمان نبدي قدونا يا شعب كسومالي هبيرات واحد ويشين كم تجرب أيضا waxba kama jirto hadii aysan uu maxamed abdullahi farmaajo ka soo horjeedo marka ninka gaalka ah inta u tagay uu bariyay asagoo diin sheeganaya anagoo ogno ka bad in ka been sheegayo ayuu shirki ka qayb galiyay sidaas oo kale ayay baaki Soomaay mudnay in u tagaa madaxa federaalka ay ku qabtay madax walba u tagtay ma soo gali kartiin buu yiri wax laa wax dawladda ka soo socda anigaan ku sheegayo humanitarianki bin aadanimadii buu u diiday oo yiri diyaaradda gantaal baan ku dhifanaya waqtigaas aan ku jiray culimada diinka Soomaaliyeed baa ku jiray ururada bulshada ku wada jiray ra'iisul wasaaraha ku xigeenkaana hoggaaminayay waxa loo waday dadka baqo iyo teendhooyin iyo waxa loo waday dawooyin baa loo waday marka waay ad humanitarianki lix sano ayuu joogay axmed madobe ما أنت محا شينا محاله وحوى هذا هذا وحوى الأحسن وحوى كل سوى ما أنت كل سيا أنا أستار قدميتي ما أحضر لكم جارحانكو دولت قبلتدو أنا رادة شرر بان بهروق قبتين ورمرتي ذيك سوسار إن تضمن وحي أمسي أنت لو ده الله يميس لسكو إيمان يو أنا لك لقوق قمين ووحب بان به أحسن ووضح الماء الأمسية مركا مثل هذا هاي أدو هبونته إن دولت فدرال كسومالي أي تحقل يسول أركتي ذيك سو بحياة شرر كم أحد دولت قبلتدو habayaraate wax
sida aad la socoto shiina walaal in dawladdu taa sameysay dastuurka xoos jibriil wasiirkaygu degmo walba maamul goboleed kasta iyo tuulo walba u tagay inta wax la qarcinaya ayaga ciidankii qaranka 18,000 oo horeysay abdulwali gaas uu keenay intii kalena ma keenay inta ayaga lagu qarcinaya xaqiiqda waxa meesha walaal ku jira oo aan raba inaan adiga iyo shacabka aan idin sheego khaasiyadan axmed madoobe ninkii la yiraahdo waxa weeye ummada waxay ku qaldamaysaa waqtigii waxa weeye nabi suleyman ayaa shimbir baa timido balli bay damcaday inay biyo ka cabto markaas waxa weeye waxay aragtay dhimaan dhalinyaro meeshii balliga ka cabaysay way ka gabato waxay tiri daayarta ayay wax ku yeelin ku xayeelaynin markaas waxa u timid markii dhalinyaradii tagtaan in odayu yimid odagaan waxba kuma sameynaya istiri garka weyn oo aathaarta diinta ka muuqato halkii bay biyo cab istiri odagii dhagax buu inta ku tuuro ilka riday nabi suleyman wax walba ilaahay u saqiray wuxuu la hadlay shimbirkii buu af yaqaanay shimbirkii waa u dacwootay waa loo yar odagii maxaa ku dishaalay isha laga riday may waxa tiri ish waxba ima dhibine garkan ayuu igu siray haybada islaamiga ah laga ciiro marka waxaan u sheegaynaa shacabka soomaaliyeed iyo adigaba afka macaan iyo haybada aathaarta diinta waxaanu leenahay arrin badane oo gadalala oo caabuq talinaya aqli caafimaad lagu hubo oo aqli caafimaad lagu hubo orod yar baa dhaama oday reerka lagu aaminay oo agabaryaynaya agoontii caruuraha ninkii ururiyaa dhaama ugub aan asluub iyo lahayn ayna xir maamuusle haba agab la'aatee carmada edab labaa dhaanta eebada intuu kugu mido araxda kaa toogto af macaane kula ooyayo uurka kuu dabaya abees micida kugu aasay ood aragtay baa dhaama inankan amaalkooda gudin aabba iyo hooyo adoogii la naar inaan yaroo idif labaa dhaanta idif mantaqan waa dhoorka ergab mida islaam wada jiroo kale adeegaya alla ilaahay colaad qaawan oo la og yahaa dhaanta isagoo ammaantaada wada uubna kuu qodaya laba afla kuu imaanayood ehelna moodayso ula jeeda gaarana wato cada ku aargoosan aqoon darane iimaan leh oo la og yahaa dhaanta afka macaan ee axmed madoobe waxaa ka fiican in haba yaraatee laba qodob maamulka waqtiyadoodu dhacayana in lagu bedelo dad soomaali ah dastuurkana laga tirtiro federaalisimka iyo waxaan kala qoqobka ee ay gaalada noo dhigeen ayaan adiga iyo shacabka soomaaliyeed iyo intay dhegaysanaysaba kula talinayaaad iyo aadna waana dhammaata waqtigii afka macaana axmed madoobe aad baa umaadsan tahay ambasadore walow madaxda dowlad goboleedada sheegtay inay afkooga iyo ficilkooga aanu islahayn iyaguna ay sheegaan inay waxay ka hadlayaan iyo hadafkooga isleeyahay kaasina wuxuu ahaa ambasadore maxamed xuseen owliyo oo inala falanqaynayay shir madax goboleedadu ay ku yeelanayaan magaalada kismaayo oo looga hadlayo marxaladda siyaasadeed ee soomaaliya iyo weliba xaaladaha ka jira dowlad goboleedada gaar ahaan dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Soo noqdo wanaagsan barnaamijka hargalka ee telefishinka RTN ayaan weli barta kuga jirnaa.